dadka ku nool Jawiil oo qiyaastii 30 kilometar u jirta magaalada Baladweyn ayaa ka hadlay dhawaan ka jirtay isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Mid ka mid ah dhalinyarada ku nool Jawiil ayaana ka warbixiyay xaaladda haatan ka jirta Jawiil. Halkan waa isbitaalka degmada Jawiil. Waxaad u jeedin waa dhalinyaradii degmada oo ka shaqeynaysa isbitaalkan oo u shaqeynaysa si iska wax u qabsa oo tabarucaad ku shaqeynaysa oo ayagu isku tashatay inay degmadooda horumariyaan ayadoona cod kale macnaha ayna wax siinaynin oo iskood wax isku tashteen oo xooggooda ay ku xamaalayaan oo doonayaan isbitaalkan iyo meelo kaloo kasii weyn inay horumar ka sameeyaan. Inay maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda meel isugu geeyaan ay degmadoodii ku horumariyaan. Sida isbitaalkan oo kale goolaha kaloo muhiimka inay sameeyaan oo xooggooda ugu shaqeeyaan. Cid ma jirto oo ama dowladda ama hay'ada oo ka taageerta ayaka iskood isku soo abaabulay, ayaka wada tashatay, ayaka midoobay. Waan u jeedin hadda si wax u qabanayaan inaan meeshaan iyo meelo kasii muhiimsan inaan wax kasii qabanana waan rajaynaynaa. Meelo badan oo degmada ka mid ah oo horumar ka sameynana way jiraan, sida jidadka kale oo aan falno oo aan sameyno, sida magaalada oo kale oo aan mugdiga ka saarno oo jidadka aan leerar aan gelino, iyo shaqooyo badan oo degmada muhiim u ah. Madaxa shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan Maxamed Cismaan ayaana ka warbixiyay xaaladda guud ee isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay madaxa shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Jawiil ee gobolka Hiiraan in isbitaalka la soo gaarsiiyo bukaanno laga kala keeno deegaano simada Jawiil. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cumar Cismaan, waxaan ahay madaxa shaqaalaha caafimaadka isbitaalka degmada Jawiil. Isbitaalkanu waa isbitaal shaqeeyo. Waxa oo hay'ada iyo wax oo maaragtay dowlad iyo wax gacanta ku hayana aysan jirin. Dhismaha hadda aad u jeedaan oo meeshan ku yaallo waxaa dhistay dad isku tashaday, bulshadu isku tashataa dhisatay, waa community isku tashaday oo maaragtay danahooda gaarka ka tashaday. Haddana waxay wadaan dhismaha aad u jeedaan oo derbiga weyn oo meeshan ka socda oo ayay wadaan. Waxaa la wadaa in derbiga loo soo wada wareejiyo, kadibna wixii dhismaha aan intay aan ka gaari karno aan gaarno xilli kasta nala gaarto. Waa tallaabo horumar ah oo aan ku tashanay inaan qaadno oo degmadaanu ay gaartay. Run ahaantii wax kale oo bulshada meesha ku nool aan ahayn ama bulshada dadkeeda maxaan ku dhahay dadka deegaankan u dhasha aan ahayn oo meeshaan wax ka geystay ama gacan ka geystay ama tallaabo horumar ka sameeyay ma ay jirto. Waxaa isku tashaday dadkii bulshadii meesha ku nooleyda isku tashatay, dowlad kumayna tashan, hay'ad kumayna tashan, ayagaa horumarkan. Dad badan oo ku guuleysanay, inta badan waa ku guuleysanay, dad badan oo maaragtay ka imaanhayo tuulooyinka degmadan ku xeeran ayaa jiro, dad deegaankan dhexdiisa ah oo dhibaato caafimaad la kulantay oo noo yimidaa jiro. Waxaasoo dhan wixii aan annaga aan xal u weynana waxaan u gudbinaa isbitaalka degmada Baladweyne ama Muqdisho aan usii gudbinaa. Haddii wax kasii maaragtay aan wax ka qaban karin, Muqdisho aan usii gudbinaa. Mustafa Cali Cabdow, Raadiyaha iyo Telefishinka Dallasan, Baladweyne.